읽어보러 하고 립복차 나도 바이메 립복차 립복차 나도 바이메 립복차 안바라네 노 칼라파노 베야로 하데 안바라네 노 칼라파노 베야로 하데 베야로 하데 와보 리랑카 벨로위에 투카 베야로 하데 와보 리랑카 벨로위에 투카 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي وين دوني ذا ميل كاستاد كتشوكتان وحن ذاكو السلام يا وحن ذاكو السلام يا سلام تيسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب وحن سلام يا جارهان دتك هادير تلايف كي داوانيا ان سلام كذب ما انت وحن دين ودا برنامج رو كوبان ان وحن اتشعل هاي سيدي عادي اهيد ان اتسيو قد بسان برنامج كان هدو على هاو دلكر هالا النقضة سعيد البيلة سودوو هادوان كو سلام يا دمان صحاب تدمان تين وانا دو ذا سلام يا انت يدهر تهاي يا انت يهبين تهاي يا انت يقلب تهاي يا انت يصبح تهاي يا انت هرودة سمالي محمد ميلو البيدون ذا كتشوك تعالم كا وحن كو سلام يا سلام تي سلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلب وناكسن ظهر وناكسن مالي وناكسن وذا وناكسن وانا دو سلاخ عبد الله حرسي برنامج شربان دين وذا مانتا سينا شرقرية انتين هدو كوشرتا سيو ذا قاردو دمان سومالي وين دمان سومالي وين سيو ذا قاردو داد بدن بواحي دوني يان انن لها اللوفرة داد بدن بواحي دوني يان وعي قلين فرا بدن داد بدن بواحي دوني يان ان ان واح بدن اي دوبو فيريان رو حلقيا با مركا ما سيشي دني اي قاردان إن أي عقل قاتان عقلك كفكران مسكح ذا كفكران أين إيش كفكرين سو ما لدو دكتي إيش كفكرتا أما ديش أما وحي أذيك ستا إيش إيو دكتي أذيك ستا لكن تان وحي لغوسي إن استعماش إسماد نقطة إن بدن أو أدونك كم ذي هنا سو ما ليا وحي العامسي هاي إن أي دات كي ذي هين دات فير إسمادة دات آذي آذ أي كيو غودو سرريو مسكح ذو دو أي هين دات آذو عقل بدن وان كنت هاجر سنة هاي وارون أمام بين النوتة هاي أدبان يعني برودو هاي إن دت كي قال أمانه لقونا شيء قدت أدي أد بس كحدو يعني أي تهاي تدو سرعي سو أي أي كيو قد أدو سرعي يهودا لقو وان لقو حن تاو دد أدو أي كيو سرعي أم مسكحيا يا عقليا أدو سرعي لكن سو مالي دو ما يري سطه ودد أدو عقلي بدن لكن بعد بطال هذا الكو هادو سي كستو قروح بدن يهي هادو سي كستو معايا هدي لكن ماشي تمادو ان وحبا خلدن وي مو ذا صحنا هذا الكاس مو اذن مو ذا قل ما كودا لكن تمشى تالا وحي تاي سوماليدو ها عقلي بدنادين ها كرتي بدنادين ها اقوم بدنادين ها مسكح فرنادين لكن وادد لغو هستر عريحي كرو وادد هستو دا لغا دانسن كرو وادد سير روح لو دافين كارو مركا مدى سالو بهاين انو كبرا رغنو مدى سالو بهاين انو كفي جنانو مدى سالو بهاين انو ان بدن ان بدن ان بدن ان انو اسكا وعي جلينو ما يلچل سنان تاسي هدبا وحي كين تاي ان انو نهاي داد عقلي ايو مسكح الهي سيي لكن حوغا loo taraarixin karo mooska qubkiisa loo daadin karo waxaan ku keenayay hadalkaas isaga ah waxa weeyaan hadalka hadda soomaalida dhex qaadaya soomaalidu xoogaa hadda way isbedeshay waxaan malaynayaa arbaca axadii bay ahayd markii aan soo galay life sidan oo kale ah oo aan kaga hadlay arrimaha ninka la xidhaya qalbi dhagaxa ilaahay ha u gargaaro waan u ducaynaynaa mar walba anaga kaliya waxaan u awoodnay inaan u ducayno inaanu dadkana runta u sheegno labadaasaan u awoodi karaynaa
marka fiidiyowga ayaanta aan soo gelinayay dadku waxay ahaayeen dad aad iyo aad haybar oo aad u kacsanaayeenoo waxay isku dayayeen yacni inay muujiyaan qadiyad aad u sarreysa, aad bay waxay isugu dayayeen inay noqdaan yacni dad shucuurtoodu sarreyso runtii. Laakiin shucuurtaadu inay kacdo ma xuma, wax loo baahan yahay, laakiin maxay ku kacday shucuurtaadu? Maxaa kugu kalifaya inuu dareenkaagu hay noqdo ama meel sare gaadho adigoo waxa uu hayga ku noqonaya meesha sare ku gaarayaan iska hubsanin? Waa mid amada aan leeyahay soomaalidu, waa loo taraarixin karaa ama waa laga hoos bixin karaa, arrimahaas yaroo fudud baa loo gelin karaa. Haddaba still dad baa jira hawshii kusii xeel dheer oo weli ku guda jira, waa aanay joojin kasoo horjeedka dowladda ay kasoo horjeedaan. Dowladdaada waad kasoo horjeesan kartaa, ceebna ma aha. Adduun weynahana waa wax ka dhaca qofku inuu mucaaradi karo dowladdiisa, inuu khalad ku qabsan karo dowladdiisa. Laakiin tani maxay tahay? Marar badan oo hore Soomaalida way jireen qayb badan oo odhanaysa dowladdu waxaanay ku khaladantay, dowladdu waxaanay samaysay. Welil, miyaad aragtay ummad ka kacday oo tiri war dowladda ka daaya waxaanad ku wadaan? Miyaad aragtay maxaa maanta isbedelka maanta dhacay muxuu yahay? Oo dadkii oo dhani intii caqliga lahayd oo dhani inay la wada soo istaagto, war waxaanad wadaan joojiya dowladdiina ayaana idinku dirin. Miyaad fahamsantihiin sababta ka dambaysa? Ila dowladda shalayba dad baa mucaarad ku ahaa, waynu ogeyn. Dowladihii ka horreeyay mucaarad baa lagu ahaa, waynu ogeyn. Kuwii kasii horreeyay mucaarad baa lagu ahaa, waynu ogeyn. Maxaa keenay isla dowladdan laftirkeeda bilo ka hor dad baa mucaaradayay, dadkaas mucaaradayayna dad u kacay oo ilaa xadkan hadda la gaadhsiisan yahay gaadhay, oo dowladda garab istaagna ama diidana in laga soo horjeesto maysan dhicin. Maxay ku dhacday sababta mays weydiisay? Aniga haddaba idiin sheegaya sababta waxa ay ku dhacday. Sababta intaanan u gudagelin baan waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka stiil aaminsan inay dowladdoodu xun tahay ama laga dhaadhiciyey oo lagu qafilay dowladdiinu way xun tahay rida oo kasoo horjeesta, runtii waxa weeyaan dad yar oo kooban laakiin samaystay ciwaano fara badan si ay isaga dhigaan dad aad iyo aad u badan. Maahmaah yar badan sheegaya, maahmaah maaha, waa hadal yar. Hadalkaas waxa weeyaan hadda ka hor waxa la yidhi sheeko weeye Bakayle iyo waxa dagaal dhex maray iyo Kabtawiile. Kabtawiile waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ila garan, waa shimbiraha yaryar ee koox kooxda isku raacee orde ee duula marka qaarna dhulka orda weeyaan Soomaaliya aad joogaan, iyo Bakayle baa dagaal dhex maray. Marka Kabtawiile waa shimbiro aad u fara badan oo u burburan oo madmadow oo koox koox isu raaca. Bakayluhuna mid waliba burbuu ku jira, laakiin wuu badnaa xilligaa baa la yiri, aad buu u fara badnaa, wuuna isracraaci jiray koox koox bahaan jiray. Markaasaa Kabtawiiluhu wuxuu ahaa koox yar, maadaama uu koox yar yahay Bakayluhuna uu koox badan ahaa, wuxuu samayn jiray inuu isqayqaybiyo Kabtawiilihii shan kooxood bis ka dhigay. Markaasuu wuxuu soo dhex maraa kooxda Bakaylaha ahee faraha badan buu dhex maraa. Markaasuu wuxuu dhahaa ma aragteen gruub halkan maray oo Kabtawiile ah baanu doonaynay, ciidan baanu nahay, way gudbaan, maya maanu arag, way sii gudbaan, kuwa kalaa soo mara. Ma aragteen gruub Kabtawiile, waa koox kaloo Kabtawiilihii, hadda intiiba xagga kasoo wareegta. Markaasay waxay dhex maraan Bakaylaha, sii dhex maraa si Bakaylaha loo niyad jabiyo oo loo dareensiiyo inuu Kabtawiiluhu ka badan yahay oo uu ka baawar wan yahay. Markay ilaa aroortii ilaa gabaldhici marba kooxi maraysay buu yiri Bakaylihii, war Bakaylow waynoo nin iyo bur, dadkan iskama celin karna faraha badane. Hadda Kabtawiilaha sheekadeeda waxaan ku keenay, kooxdan yar ee nabadiidka ahi ee aan ma doonayo anigu dad baa magacooda sheega, laakiin qofku hadduu isliido oo uu liito oo uu dhulka isdhigo aanu micno weyn lahayn inaad magaciisa sheegta ayaa micno ugu filan. So ani ma ihi dadka magacyadooda sheegayo odhanaya dadkaasi, laakiin waad iska garanaysaan caado qaatayaasha dadka tuugada ah ee burcad shacabka ah. Burcad badeed baanu aragnay, burcad beri baanu aragnay, hadda burcad shacab baanu haynaa. Waa burcad shacab ka dhex shaqaysanaya shacabka iyo dowladda oo amxaaro u adeegaya. Burcad kaa yari waxay isku dayeen inay samaystaan ciwaano fara badan, waxay isku dayeen inay iska dhigaan dad aad fara badan oo dowladda kasoo horjeeday inay yihiin, laakiin waxaasoo dhan dad baa ka daba shaqaynaya oo ku raad jooga oo fahansan oo fashilinaya annagaana u taagan.
haddaba aanu soo noqdo hadalkii markii hore ee ahaa dowladda Soomaaliya weligeed baa la mucaaradi jiray, tan iyo tii ka horeysayna waa la mucaaraday, laakiin maxaa keenay in ummaddii oo dhan soo istaagto tirahdo war dowladda halaga joojiyo oo yur la yiraahdo dadkan? Waxaa keenay fikirka guracan ee ay wadato Itoobiya iyo intay ku adeegato, lama dowladda ka tirsan iyo dad kale oo ka madax bannaan dowladda iyo dad ganacsata iyo dadkii qaraxyada ku shaqaysan jiray, waa kooxdaasaan hore u tilmaamay. Kooxdaas oo Itoobiya adeegsanayso ayaa ka dambeeya isku dirka dowladda iyo shacabkeeda. Runtiina ma doonayo aniga hadda dowladdu waxaasay inoo qabatay, dowladdu waxaasay tartay inaan idin idhaahdo, ma doonayo inaan dhaho dowladda waxay sheegtay horaa looga hadlay. Mar dhaweyd baaba soo sheer gareynaya barnaamij aada u qiimo badan oo xukuumadda ra-iisul wasaare khayre waxqabadkeedii 100% ay jirtay, waxaan malaynaya julay baa la sameeyey barnaamijkaas. Waa barnaamij aad iyo aad runtii kuu qiirogelinaya haddii aad daawato. Aniga ayaa soo sheer gareeyay saacad ka hor, waadna daawan kartaa, waadna arki kartaa waxqabadkeedana, halkaas aad kala socon kartaa. Deelana indhahana nalooma candhuufaynayo, oo waxa la doonaya inta indhasar caad intana lagu rido, waxqabadkii dowladda intana laga qariyo, in naloo daadiyo qub naloo daadiyo moose aan ku simbiriir xanaanala doonaya haddii aanu Soomaali nahay. Laakiin waxaanu leenahay qorax soo baxday sacab kuma qarinayaan, dowladdu waxay noo qabateen nagama qarin karaysaan, qaladaysan lahayna nooguma saxaysaan. Horta taas waa mid aan anagu leeyahay oo in badanoo Soomaaliya ila mid yihiin ay la qabaan. Haddaba qofkan muuska ayaa noo daadiyey dowladda Itoobiya iyo inta yar ay ku shaqaysatay dabadhilifka u ah qaar baa dowladda ku jira oo aan cid ogi jirin uurkaa ka ah Itoobiyaan, haddana kula sheeganaya dowladda aan hadda cayino qaarkeen cayayno kuwa ku jira waxa weeyaan qeyb dowladda ee Itoobiya la shaqaysata. Waa wasiiraa kamid a, xildhibaanaa kamid a, maxaa kale taliye ciidan baa kamid a. Haddii ciidankaaga dhamaan ninka u talinaya ka waran lagu yiraahdo Itoobiya xiriir la leeyahay, ma ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha bilaadambiga ahee dalka ku nadiifinaya ee ka saaraya al-shabaabka shacabkooda u dagaalamaya ee daacadda ku ah ee waxay ku qabteen aada og tahay baad dusha ka saaraysaa, waa maya? Dad badan ba waxay aaminsan yihiin dadkan qaylinaya ama waxay ka baqayaan in dowladda la rido. Maya, kama baqayna in dowladda la rido, umana cabsi qabno. Runtii dowladdan waa dowlad xididaysatay, waa dowlad dadkeedu taageersan yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno madmadowga iyo tuhunka dadka maskaxdooda lagu beerayo ee aan meel la gaarsiisnayn, laakiin la rabo in Soomaali qabiil qabiil iyo maamul maamul iyo loogu kala dilo siyaasad oo been naloo Soomaali awaala la doonaya. Ma doonaya sheekada qalbi dhagax inaan meesha ka bixiyo. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir leh oo muslimina uu ka damqanayo maanta oo dhan haddaan idhahdo qalbi dhagaxa la ii soo celiyana iguma soo noqonayo. Sidaa awgeed baan doonayaa marka keliya inaan la hadlo shacabkayga Soomaaliyeed ee dabinka loo qoolayo, ee dadku ee dowladooda lagu dirayo, ee lala rabo meeshii shalay laga soo qaaday in dib loogu celiyo, ee la doonayo inay dib u soo noqdaan qaraxyadii hadda laga nadiifiyey Muqdisho, ee la doonayo in dib loogu soo celiyo maxaan ku idhaahdaa isbaarooyinkii laga nadiifiyey Muqdisho, ee la doonayo gadidii Soomaaliya inay dib ugu noqoto ee lakala baayacanaya lakala iibsanayay. Haddaba intaas ma rabo inaan kusii dheeraade, waxaan rabaa inaan hal mar u galo Itoobiya. Itoobiya markaad maqasho waxaa laga yaabaa inay qalbigaaga kusoo dhacdo in badanoo inaga mida, aniga xitaa aan aaminsanaan jiray dagaalkii 77. sheekadu way ka weyntahay dagaalkii 77. Haddaba dad badanoo inaga mida waxay isleeyihiin Itoobiya cadowbay idin soo jireenaa tihiin, cadowga soo jireenka because 77 baad dagaalkii ku jabiseen, halkaasay ka dibaaqayaan dadkii laga laayay. Maya, waa wax kana horeeyey kana dambeeya iyo arrin kale oo aan in badanoo inaga inaga mida aynan ogeyn. arrinta haddaba inta inaga mida inta badan ee inaga midka ahay aysan ogeyn. Kaliya waad maqashay Itoobiya cadowbay kugu tahay, laakiin cadowgani muxuu yahay ay kugu tahay? Itoobiya ujeedada ay damacsan tahay keliya maaha inay kulayso, keliya maaha inay isku kaadirto, keliya maaha inay dalkaaga burburiso, keliya maaha inay nabad kuu diido, keliya maaha inay dowladnimo kuu diido, keliya maaha inay israac kuu diido. Maxay diidan tahay? Maxay doonaysaa Itoobiya? Itoobiya waxay doonaysaa inay Soomaaliya qaadato. Waa xaqiiqo dhab ah oo dad Itoobiyaana aan ka soo ogaaday waxay aaminsan yihiin. Marka loo dhaadhaco fikirkooda saxda, haddaad saaxiib la noqoto ood waraysato, Itoobiyaan saaxiib ma leh, laakiinse haddii aada waraysato fikirka ay aaminsan yihiin wuxuu yahay oo midkooda yar iyo midkooda weynba laga dhaadhiciyey, kooda dowladda ku jiray kooda shacabkaaba laga dhaadhiciyey oo irbad ku tallaalana
Soomaaliya waa hal qoomiyad, Itoobiyana waa 9 qoomiyadood. Waxaan ka dhigaynaa qoomiyadda 10aad Soomaalida, waayo Itoobiya ma haysato badda intaa xeebteedu dherer la'eg tahay. Itoobiya iska leh, waxay ku taamisaa waa badda intaa dherer la'eg, waxay ku taamisaa waa labada webi. Waxay leeyihiin dadkoodu annaga oo 9 qoomiyadooda oo 9 milyan oo qofa, siday ku dhacday hal bad inaanu yeelan weyno, siday ku dhacday hal webi oo yar inuu khayraadkeena dhammi ku soo ururo. Idinka oo hal qoomiyada oo 10 milyana oo aan 9 jeer ku soo laba jibaaranno Soomaalidana, badda intaa cadadkeedu leegahay inaad yeelataan waa yacni waxaan maanka gelayn. Taasay la dagaal iyagu meesha u socdaan meel kale maaha, waa Soomaaliya see u burbursan tahay oo u cirib tirayaan oo isugu dirayaan oo xarkaha isugu guntayaan oo maalinba ay qob muuse u daadinayaan oo maalinba labadii israacdaba isaga horkeenayaan oo maalinba dowladii in yar soo ifbaxdaba ay u manjar habaabinayaan kooxo calooshood shaqaystayaala ay lacagtii qarashka ugu fangaraynayaan. Wax kale maaha, Soomaaliya waxay diidan yihiin inay noqoto dad isku duuban. Hadday Soomaaliya isku duubnaato oo ay dowlad yeelato, qof kasta inaga midihi wuu ogyahay, haddana ma garanayo, qalbigeenu meel kale ku maqan yahay. Qof kastaad weydiiso oo Soomaaliya wuxuu ku odhanayaa ha Itoobiya xarteena dalkeena qaadato, Itoobiya nabadeena ma rabto. Still waxaan ay soo Itoobiya maleegayso maxaad u fahmi weyday? Waxaan Itoobiya inay kuusoo dhigtay dabinkan kuu dhigtay maxaad u fahmi la'dahay? Itoobiya waan kasoo horjeedaa, maxaa kuu diiday inaad tirahdo intaad leedahay dowladeedan kasoo horjeeda ay shaqaynaysa? Itoobiya maxaa kuu diiday inaad tirahdo ma ogoli inay ugu dirto dowladeeda intaad leedahay kelmadeeda intaad qaadato aad leedahay dowladeeda ha dhacdo? Bal caqligaaga iyo maskaxdaada intaad adeegsato dib u fikir. Gabri shalay markii laga soo saaray madaxtooyada, Farmaajo markuu qabsadaa Gabri laga tuuray, bacdiisa banaanka loo dhigay, madaxtooyada Soomaaliya waa laga soo tuuray. Wuxuu heshiis la noqday ninkan haysta Shariif Sakiin ee haysta koonfur galbeed Soomaaliya, halkaasuu barrinsaday, ciidan baa u degan. Itoobiya ciidankeeda maxay halkaa u dejisay? Waxay rabtaa maamul goboleed kasta inay maskaxda ka xaddo iyo mid ka haystana ay lacag siiso, halkaana ay gumaysiga ka wado kala dagaalanto. Marka dowladdan iyo shacabkeeda isjecel ee ku soo baxay rabitaanka shacabka ayaa la doonayaa in lagala dagaalamo, si marka taasi ay ugu horgasho waa in dowladdii iyo shacabkii la isnabcaysiiyaa. Dowladdana mar haddii shacabkeedu ku kocodeen ma socon karto. Waxay dowladda ku socotaa oo meel ku gaadha ay ku hurataa waa shacabkeeda, waa kalsooni la siiyo, waa iyadoo lala shaqeeyo, waa iyadoo qof kasta oo inaga mid u sirdoon u noqdo, waa inuu qof kasta inaga mid daacad u noqdo, waa inu wax kastoo ka caawin karna aan ku caawino. Laakiin waxaa la rabaa inta lanaga horkeeno inaynu manjaha qabanno oo la yuurursano oo ay halkaa markaa ku dunto. Itoobiya markay dowladdaada kaa dumisana maxay rabtaa? Dalkaaga qaadanaysa soo maaha? Haddaba amxaaro waa dad maskaxda dadka inay ka gumaystaan jecel, maskaxbay adeegsanayaan, mana daalaan, mana quustaan. Si kasta u caay, si kasta u habaar, si kasta uga soo horjeesto, still waa uun dadkaas waa tagfiiro kugu dhex jirta weeye. Waa laynagu dhex beerayaa. Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, burco qoomiyad dhan ooba Itoobiya kasoo guurtay aba soo degtay oo la yidhi waa waxay ku abtirsadaan qabiiladaas burcadega oo waa reer hebel, waa wiil yaroo waa horo lumay oo Itoobiya ku dhex korayo, waa kani hadeerto soo dhaweey oo Somaliland dhexdeeda ay dagaal ka dhacay oo la yidhi waanu rabnaa dadkayaga inoo soo noqday inoo daaya iyo imxaarada naga celiya. Waa amxaar cad oo aad arkaysido Itoobiyaanaba lasoo dejiyo burco. Maxaa la rabaa? Inay dalka ku dhex faafaan, saanayba dalka kugula maamulayaan bade, guryihii bay ka shaqaynayaan, meel walbay joogaan, waxay ka shaqaynayaan airportkii Berbera, waxay ka shaqaynayaan guryaha magaalada Hargeysa bay ku wada dhex jiraan. Waxay kuleeyihiin intay isu kaa miskiiniyaan baa lagu leeyahay anigu Hargeysa ma joogo, laakiin dadka iga soo waran intay miskiin isaga soo kaa dhigaan bay waxay ku odhanayaan aniga waxaan cuno haddaada siiso free baan kugu shaqaynayaa. Waa chaachus miidhan. Waxaa la rabaa inuu barta ku beermo, inuu dhegta ku hayo hadalkaynta af Soomaaliga, inay bartaan, inay meesha ku guursadaan, inay Soomaalida ku milmaan, inay ku ilmo dhalaan, inay ku beermaan, inay sidaa uga mid noqdaan. Kadib muxuu noqonayaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray? Itoobiya. Because Itoobiyaanku mar hadduu kugu dhex fufo oo kugu dhex beermo, dadkan xataa anigu Facebookyada isticmaalo oo
dowladda caayaya oo leh dowladdii weyn khiyaanto khiyaamo qaran bay gashay oo Itoobiyaan af Soomaali bartay oo ku soo samaystay ciwaano ku soo samaystay ciwaano feega la soo wada samaystay magac Soomaaliyeed baa lagu soo wada qortay qabiila Soomaaliyeed qabiilkii Soomaalida kala barteen Soomaalida meesha laga qaniinay barteen sida la isugu qabtay barteen imisu gabra noo dhex fadhiyay madaxtooyada intii aynu ishaysanay intii siyaasad Soomaaliya qaabka Soomaalida loola dhaqmo iyo meel kasta oo furaha lagaga rugi karay barteen inaynu nahay dad qiiro dhow qiiro dhow qiiro dhow bay ogaadeen markaasaa waxa la yidhaahda qof ka mid a Soomaaliya intaa ka haysaan oo uga dhigtaan inay dowladdu dhiibtay oo dowladdana aada saa inta madaxtooyada ugu soo wareejisaan kadibna aada sii gudbisaan waxaad odhanaysaan markaa madaxweyne farmaajo iyo khayr raa dhiibay oo waaba dad caada qaatayaalaho way iibsadeenoo shacabku markaa kayrada ay dhigaan dowladda way ku kala dhiman doonaan kadibna dowladda saasaynu ku ridi karaynaa laakiin waxaanu leenahay idin nagama dhaadhicinaysaan idinkamana yeelayno waanu soo jeednaa maskaxdeennuna way furan tahay soomaalidu waa dad fari ismaad ah waa dad aada u maskax furan marka hore seflaboodada aaday inoo tahay waa wax laynagu yaqaano seflaboodnimadu laakiinse waa dad markaynu wax fahanno oo waxaynagu dhaadhacaan go-aan qaadasho leh wax iska celin karaya karti leh baawar leh maskaxdooda isticmaali kara aan laga caqli badin karin laakiin waa goorma waa markay isdejiyaan maskaxdoodana si tartiib tartiiba uga shaqaysiiyaan su-aalo fara badanna ay isweydiiyaan dibna ay isugu noqdaan iyagoo kala degan oo aan karkarayn oo dee la kicin ay qof walba goonidiisa u fikiro markaa waxay noqonaysaa soomaalidu dad yacni fari ismaad ah aada u caqli badan aan cidina ka caqli badin karin aan cidina khiyaami karin waxba Itoobiya ay ka qaadi kartaa ma jirto laakiin xarkaysaa isugu xiraysaa meel walba dabin yar bay ku qooleysaa meel walba shirqool yar bay wadaa meel walba stiil walaalaheena soomaaliya oo xiriirka wanaagsan naga dhexeeyo wadarkayse ninkii haystay DDSI dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya wuxuu ka hadlay xiriir wanaaga soomaalida heshiiskan dadku heshiiska la galay horta waa ayuu ka hadlayo wardal yaa dhiibi karaa heshiiskiisa yaa saxiixi karaa wasiiro arrimo dabadeed ma aha maxaan ku ihahdaa madaxweyne ma aha ra-iisul wasaare ma aha dad go-aan ka go-o ma aha wuxuu leeyahay wasiir xunoo hore oo dhacay iyo maxaan ku ihahdaa madaxweyne maamul gobolood oo dee aan cidina go-aankiisa ku salayn karin dal iska dhan iyo maxaan ku ihahdaa dad dee iska wada yahaadhi hunguriga bis arkaya ah baa waxay saxiixay buu ku leeyahay anagu saxiixooda miyaanu qaadanaynaa mise waanu ku shaqaynanaa maya dalka yagu anagu naga go-aa ma aha inuu qof kasta oo caado qaataa intuu ordo kurkurkurkurkur Itoobiya tago oo warqad yar qalin ku soo jiido berna nala cuskado oo la yidhaahdo dee wasiirkii nacaynka ahaa ee hebel hebel baa idiin saxiixay heshiiskan annaga wasiir waxba nooma saxiixo xildhibaano waxba nooma saxiixo madaxweyne maamul goboleedna waxba nooma saxiixo no soomaalidu waa inay kala fahanto yaa wax saxiixi kara horta yaa heshiis geli kara Itoobiya heshiis lamaba geli karnaba cadaawad baa naga dhexaysa cadaawadda haddaba ogow soo jireenka ah ee lagu sheegayo Itoobiya weligeed waxay aaminsanayd si ay isugu soo dartaba inay isku soo darto Soomaaliya waxayna isugu soo dari kartaa waa markay baabi'iso oo mid walba gooni u laaluushto oo mid walba qarash ku bixiso oo mid wal kasta oo calooshiisa u shaqaysta ay caloosha u buuxiso oo mid walba saxiix feega ka qaadato oo mid walba wado yar usoo marto hadda waa lasoo dhaafay xildhibaan lacag la siiyo iyo mid maamul goboleed haysto lacag la siiyo iyo wasiir iyo sheekadu hadda waxa weyba ka waaweynta shacabkiiba la adeegsanaya war shacaba u kaca war shacaba maskaxdiina iyomaankiina fura war dowladiinan hadda soo iftiinta soo ifbaxda yaan laydinku dirin war yaan laydinka dhooqayn in ceelka yara hadda idin soo dindimay barnaamijkaas waxqabadka xukuumadda boqolka casho waxaan rajaynayaa qof kastoo inaga mid ah inuu dhegaysan doono anigaa soo sheergaray youtube-ku ku jira meel walba haddaad gasho waad ka heli karaysaa aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii kasoo shaqeeyay barnaamijkaa duway waa barnaamij aad iyo aada u qiimo badan waxyaabahay dowladdu qabatay haddaan dibku xasuusiyo aad baan u ilow ognahay waxaana loo qabto waxaana loo taray aad baan u iloobay ognahay wixii dowladdu soo qabatay oo dhan waynu ilownay hadalkan beenta abaynu iska qaadanay wixii laynoo soo qabtana waxaa la rabin caad saana looga mariyo oo layna indhasar caadiyo sidee lagu indhasar caadin karaa adiga mid waalan tahay maskaxdaada adeegso caqligaaga isticmaal Itoobiya waxaanay jalaafo wado iska fahan war meel walbay ku jirtaa oo guri walbay ku jirtaa oo hoy walbay dhex fadhidaa
waxay doonaysaa wax kale maaha, waa jajusnimo, waa soomaaliga inay barato, waa meesha soomaali laga qaban ogyahay inay barato, waa xadhig walba isku xidhi karto inay isku xidho, waa tagfitopia. Sida tagfida ay u gasho xoolaha dhogortooda bay innaga inoogu dhex jirtaa Itoobiya. Qof kasta oo iyaga ka midana waa sirudoon u khaasa, guryaheena ku jiraan, guryaheena ka shaqaystaan, waxay isaga ka dhigayaan dad masaakiina, laakiinse dabinaa u wada qoolan. Mana ogid, mana garan kartid berika maalin marka lagula wareegaad rabtaa inaad kusoo baraarugto. No, dowladaada garab istaag. Shacaba adiga ayaa dowlada, adiga ayaa dalkaaga dhisan kara, adiga ayaa dowlada oo dalkaaga dhisan kara. Dal shisheeyana kuma dhisi karo, dalal darisihina kuma dhisi karaan. Soomaaliya dowladeedu waxa ay qabatay kalmad iyo laba hadii aan idinka xasuusiyo. Horta waa marka ugu horeyso Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray waa laga nadiifiyey, isbaarooyinkii waa la wada qaaday, waxay number one la dagaalatay waa musuqmaasuqa. Mushaharaadka dadka dowladda u shaqeeya 2013 waxaan joogay Muqdisho, qaabka loo bixiyo mushaharaadka waan la socday. Bangiga waxaa laga soo qaaday lacag mushahar oo wasaarad warfaafineed, dadka wasaarad warfaafineed ama wasaarad ganacsi ama wasaarad day doonta ahaad, wasaarad waliba waxay leedahay wasiir iyo wasiir dowle iyo maxaa kordaa shaqaale. Qofka meesha ugu sarreeya markuu lacagta soo qaaday ee maamulkaas haysta, markuu lacagta soo qaaday xafiiskiisu la imanayaa, gacantiisu ku tarinayaa, inta agtiisa joogta u qaybinayaa, inta kalena jeebku ku shubanaya. Haddase laakiin in musuqmaasuqaas lala dagaalamay waxaa ku cadday inay dowladdani qabatay qof kasta oo mushahar ka qaata dowladda Soomaaliyana u shaqeeya, wuxuu leeyahay account gooniya, account bangigaasaa loogu diraya. Qof loogu dhiibayaa ma jiro, qof la aaminayaa ma jirinda, yaa la aamina war xilaalkiiba cid lagu aamina lalayah. Waxaanu wada noqonay dad wada halka uu dhuuntoodaas halkaa wax ka maqlaan, meel kale wax ka arkin, oo aan arxanimo Soomaaliyeed ku jiro, oo dalka burburkiisa aan dan ka lahayn, oo dowladnimo la-aanta aan dan ka lahayn, oo dagaalka aan dal ka lahayn, oo dhiigga qulqulaya aan dan ka lahayn, oo wax alla wax ay ka fikirayaan aan calooshooda ahayn ma jirto. Dadkaas wadaha u furinina aan meel uga soo wada jeensano, aynu iska ilaalino, aynu iska qabano halkaa hangool faraara le aan kaga qabano. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa ayo kale inaan u mahadceliyo dhalinta midnaba qaran oo iyagana hawshaan aad iyo aada uga qayb qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.